wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne Cali Cabdulla ayaa Sablaa ayaa waxaa lagu magacaabay gobolka Shabeellada Sare. Gobolka Shabeellada Sare waxaa magaalo madax u ahaan doonto magaalada Buula Burde. Waxaa sidoo kale wareegtadani lagu xusay in gobolka Hiiraan uu noqdo labo gobol, Shabeellada Sare iyo Hiiraan. Agaasimaha madaxtooyada Hir Shabeelle ayaa saxaafadda u akhriyay wareegtada. Mid muddo aad u dheer soo jiray kadib markuu garwaaqsaday inay tahay waajib dastuuri ah inay dowladda ku shaqeyso rabitaanka shacabkeeda, kadib markuu wada tashi dheer in muddo ahba la sameynayay xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan, asagoo ilaalinaya waajibaadka dastuuriga ee ka saaran guud ahaan shacabka ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo awoodaha buuxa ee uu siinayo dastuurka ku meel gaarka dowlad goboleedka Hirshabeelle, wuxuu go'aamiyey sida soo socota. Kow, maanta waa taariikhdu tahay 17 bisha 8-aad 2017, waxaa gobolka Hiiraan loo qaybiyey laba gobol oo kala ah gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Sare. Labo, gobolka Hiiraan wuxuu ka kooban yahay degmooyinka kala ah Baladweyn, Feerfeer, Mataban, Farlibaax, Ceel Cali, Halgan iyo Maqokori, waxaana magaalo madax u ah degmada Baladweyn. Saddex, gobolka Shabeellaha Sare wuxuu ka kooban yahay degmooyinka kala ah Buulo Burde, Maxaas, Jallaqsi, Buqa Qable iyo Burweyn, waxaana magaalo madax u ah degmada Buulo Burde. Haddaba waxaa la farayaa dhammaan hay'adaha dowliga iyo maamulada jira inay u howlgalaan dhismaha maamulka gobolka cusub ee Shabeellaha Sare. Wareegtadan waxay dhaqan galaysaa markuu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, wuuna saxiixay. Dhanka kale, madaxweyne Sablaa waxa uu ka hadlay faragelinta uu sheegay in dowladda dhexe ee dalka ay ku hayso dowladda dhexe ee Soomaaliya ra-iisul wasaare khayre waxaan xaqiiq dhab ah ra-iisul wasaare khayre inuu yahay ninka ka dambeeya afgembiga fashilay ee maanta Jowhar la isku dayay in si booba kusiga lagu qaato. Waxaan la ognahay khayr dhaqaale ayuu kusoo bixiyey. Waxaan la ognahay anagaanan garan oo daacad ahayn ee muddo 5 bilood ah, ku dhawaad ah 4 bilood ah, yacni khayre waxa uu hortaagnaa dhaqaalihii Hirshabeelle lagu taakuleynayay ee dowladdii ka horreysayba ay bixin jirtay. Dhaqaalahaas runtii wuxuu ahaa wax kale kuma aynan qaban jirin xildhibaanada unbaa gunna looga dhigi jiray ayadiina sababta u gooyeyna wax kale ma ahayn xildhibaanada iyo madaxweynaha yani hal layska hor keeno ayay ahayd waxay soo socotaba ugu dambeyntii haddii la arkay in ay xildhibaanadii xaqiiqda fahamsan yihiin ujeedaan waxa dhibaatooyinkii caqabada dowladda dhexe naga haya hadda waxaa lama huraan ku noqotay uu ku qasbanaaday inuu dagaalka toos u soo galo saakay hadda haddii uu xaqii ay lahaayeen oo ay helayaan anigu aad iyo aad ugu faraxsanaa laakiin waxaan leeyahay khayro waxaad ka shaqeynaysaa waa afgembi adiga ku fadhiya kursi aad u jilaan adiga ay Soomaali ku aragtaa afgembiga aada isku dayeyso waxaa la ognahay sida aada ula soo hadlayso waxaa la ognahay sida aada u dhiirigelinayso waxaan ognahay sida aada uga shaqaynayso in Hirshabeellaba la burburiyo waxaa soo haray waxaa weeye wadamada khaliijka la yidhaahdo ee aan dariska nahay taa Imaaraadka Carabta inaan Imaaraadka Carabta annaga xiriirka naga dhexeeya mugdi gelinaa waxay la mid tahay mustaqbalka iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed annagoo mugdi gelinaa. Bartuun Cabdiraxmaan Aadan, Aerial TV, Jowhar.